waxaan garan karnaa raisul wasaare macna leh ee saddex sano iyo bar in ka badan kula shaqaynayay dowladnimada aadana aad moodo inay isaga ku dhisneeday ayaa toddoba daqiiqo inta baarlamaanka ku dirtay aad dirtay siddeed daqiiqo inta ka yarnaa adigaa haddana sayaxay waa aqbalnay saa waxaan diidaynaa gudaheyna lagu dagaalama rabno laakiin waxaa ilaahay balantiis ah oo xaqiiq ah uma jeedno hadda ra-iisul wasaare soo soo la magacaabayo baahin loo isala ma jirto ma jirto laakiin waxaan sugaynaa otofe bara ayaa noo madal ah waxaan maynayaa wax yaraa ka dhiman waxay joogtaa meeshii haddii aan la imaayo laysku arki lahay ragbu marka reer hawiye waa tashadeen dagaal iclaami mayno afraayla colkaba goo laakiin ma daraynin waxaan leenaa marka taas halkaasaa ma baxaa farmaajo iyo ragga haddii aan la imaayo qofku hadda u noqdo mas-uul hadda u noqdo waxaa la yidhi laba saaxiib oo yaraha saaxib khayrka ku hogaamiya iyo mad sharta ku hogaamiya saaxibka kuu tilmaamayna waa nooga badan tahay haddii aan la imaayo dadkiina waa dhisko haddaan gabadha aado ilaahay wuxuu leeyahay walaa taqrabuu zina innahu kaana faaxishatan wa maqtan wasaa'a sabiila zinada ha u dhowaana waa xume caro alla waaye wasaa'a sabiila jidaa xumaaday jidka loo maraayo waa xun yahay xalaalaa la rabaa waa la waaye waa dhacaysaa zinada oo waxaa ku socda yacni haddayna jiray ma hoolasheen ma allah kama hadlayn laakiin waxaa dhibaataa inaad falkaas cunto samayso haddaa naf inaad guyso aad kusii darta waa jirimo oo aad usii weyn waaye waxaan leeyahay waxaasoo dhan soomaali oo dhan ay horta ay dhex yaalin si khaasa laakiin waxaad u moodaa xaajadu hadda inay soo ballaarayso gobolka banaadir haddaan aado gobolada dalka oo dhan waa dhisan yihiin waxaan dhisnay waa banaadir waxaan isleeyahay banaadir haddii raalli halaga ahaado haddii daaro degraara waa dhismaheed waxaa laga dhisi lahaa axmed madoobe iyo deni dalkooda ay dhisteen wax ku haysta ma laha deegaankan oy wixiisii weliba wax ka qaadanayaan maya waxaan leeyahay waa dalkoodaan leeho waxaa u badan meeshay degan yihiin dadkooda u badan dadkooda u badan waxaan leeyahay marka in cabdullaahi farmaajow haddii xilku dhici rabo madaxweynaha waa laiska dhaafa qof xilka hadda ku dhici rabo maqii wanaagsana loogu yeri jiray waa laga reebaa inaa cabdullaahi farmaajow waxaan ku leenahay gobolka banaadir sida ragga iga horreeya u sheegeen haddaanan dhisin xilliga ka dhiman mudaaxaraadkaaga miraha ugu dambeeyaha waa in haddaanan diseembar ha dhisin janaayo waa lagu dhawaaqaa